sanadkii aynu soo dhaafnay dowladda Soomaaliya ayaa dib u surtay talooyinkii taariikhiga ahaa ee qaar ka mid ah halgamayaashii Soomaalida sida dhagax tuur, Axmed Gurey iyo Sayidka. Shalay waxay ku beegnayd sanadguradii boqolaad ee kasoo wareegtay duqeyntii ciidamada maxamiyadda Ingiriiska ay ku duqeeyeen ciidamadii daraawiishta ee Sayidka hoggaaminayay. Siciid Saalax waa aqoonyahan iyo taariikhyahan si aad ah ula socda taariikhda Sayidka iyo daraawiishta. Waxa uuna sheegay in iminka ay socoto qabanqaabada filim laga sameeyey dagaaladii dhex maray Sayidka iyo ciidamadii gumaystay Ingiriiska. Saaxiibayaal ka yimid dalka Mareykanka ayaanu la bilownay oo rabay filim kooban oo documentary iyo feature isku jira, qaabka ay u soo dhigeen in laga sameeyo. Dowladdii Soomaaliyeedu markaa jirtay waxay dooratay oo ay u sheegtay in filim buuxa oo feature nooca la yidhaahdo oo la metelo laga sameeyo dhaqdhaqaaqa daraawiishta. Waxa waayadaas cunayay filimada gumaysi caabiga iyo halgannada ee adduunkaba ayaa xiise lahaa. Waxa waayadaa dhammaaday Cumar al-Mukhtaar oo Liibiya halgankeedii daraawiishtoodii waagaa camal laga sameeyey. Waxaa waagaa la sameeyey oo in yar ka horreeyey Gandhi of India, dhaqdhaqaaqii Mahatma Gandhi uu India ka sameeyey. Filimadaasaanu dirsi jiray waddanka gudihiisa ayaa intiisa badan lagu duubay. Cilmi baaristii markii hore loo tegay meel kasta oo daraawiishtu degtay ama dadkii soo maray intii ka noolayd meel kastay joogaan ama waxa laga qoray akhriskoodu, taasu iska gogoldhigga hore ahayd waa sida wax u qormeen. Qoraalka filimka waxaanu ku soo qoray aniga iyo nin David Koff la yidhaahdo, gurigiisa oo ku yaallo ariga Mareykanka state-ka Maryland, magaalada Silver Spring. Halkaa markuu ku soo qormay, intii horena cilmi baarista iyo safaradu ay aad u badnaayeen, waxaanu iyaga kala tagnay. Waxaa xarun filimka u ahayd magaalada Sheikh la yidhaaho, ayaa xarunta ugu weyn oo lagu qaadayey oo deegaanada aan dhismayaasha qaar dhismayaal oo taariikhda ku shuqulana Sheikh waa leedahay. Meelaha bannaanada ee dhulka hawdka iyo dhulka nugaasha iyo dhulka buuraleyda intaba waa laga helaa wax u dhow oo lagu suntin karo. Waxay kaloo ahayd Sheikh oo ay ku samaysay filimkan noo geeyey meel aan la seexin karo oo ay ku noolaan karaan ilaa 600 oo qof ama 1000 qof, iyada oo aan kharaj kaaga bixin meelay seexdaan oo aadan hudheel uga baahan. Waayo dugsiyada boardinga oo la jiifsado waaweyn oo ku yaala ayaa tiradaasoo sariira ah ku siinayey. Waxaanu kaloo u degnay saldhiggu ahaa markii waddada Sheikh buurta la sameynayey, shirkadii Talyaaniga ahayd oo dhammaysay ayaa saldhig dhismo habaysan oo leh shidaalkiisa meesha lagu shubanayo, meesha xafiisadiisa laga shaqaynayo, guryaha la degayo sida uu ahaa ayaanu la wareegnay. Kabacdina waa kasoo guuray Talaax, baanu qaybtii kale ku qaaday, waa kasoo guuray Eyl iyo qalcadaheennaanu nimi, waa kasoo guuray Xamar baanu in ka qaadnay. Labadii muuqaalo ugu dambeeyey oo naga qabyada ahaa oo qaar xafiisyada Ingiriiska loo baahnaayo qaabkooda laga yaabo inaanan ka helayn, Bombay baanu ku qaadnay oo India. Filimka waxaa markaa dambe qandaraaskiisa qaatay kambani India NBC la yidhaahdo Nicolas Business Cooperation ayaa qaadatay. Hadday qaateen saldhigga India ayaa lagu safeynayey. Waxaan halkaa la joogay oo xilliga waxaa la yidhaahdo post production-ka tafaftirka iyo daabacaadda iyo howlaha codaynta oo dhan ay soconayeen muddo 10 bilood ah. Dad Soomaaliyeed oo saaxiibadaydii maamulka dhowr jeer waa igala soo qayb galeen, dad kaloo jilayaasha ka mid ahaa oo codaynta gelinayey
مربي تضباط إلتشوجين هل كسهوشي سكسعتي مركي ودن بيسي أو بشي صدحاد كوسقال بقول سديتن يشنتي أن كبيجي للدعوين يودن كا يهريهيسا يمي لو لقصوا قاضي ماشى أي نوجودن بيسي إن أن وح ورعة كهلا فيلم كا سميسكي سداس واسدو كوسميسمي هل جمياشي دجال هذا لقى لجمستياش إنجليزي إيطاليانية هذا يقبضنا يرو حنا جرى دجال بدن أو لقى لبداسي جمستي أو كدعي سيدا دجال إيطاليانية لقول لقى قيابضن أو كلا دوان أو كم إذا شبه لذا خص يكونفرت الصومالية ولو كتاريخين تيقات قادس تاريخ داسي أدو خصيصه وحن أنت بدن لقى هلا تاريخ سيد كي دجال ذي أو لقى